wararka ka imaanaya deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in ay degan tahay xaaladda deegaankaasi oo shalay ay ku dagaalameen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka. Dhinacyada ayaa guulo kala duwan ka sheegtay dagaalkaasi oo markii hore ku bilowday weerar qaraxya ah oo ay soo qaadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in 80 ka mid ah Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay ku dileen Masagawa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaas sidoo kale hadalkiisa ku daray in iminka ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidanka ay ka wadaan gudaha magaalada iyo bannaanka deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud, isagoo tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga. Masagawa waxa ay qayb ka tahay deegaanada dhawaan laga saaray dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waxana xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Inkastoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ay tilmaameen in la xoojinayo amniga deegaankaasi iyo deegaanada duleedka ka ah. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، هذه جول، هذه اختيار، هذه جول، دييغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور، شيء كبير شيء كبير السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami